loo cidin may arkaysaa saaka mise layma arko toro subax wanaagsan saaxiibayaal mahad kulmiye soo dhow walaalo qaali aad baan kuu salaamayaa adigiyo inta soo geli doonta subax wanaagsan dhammaantiin aad baan idin salaamayaa walaalayaal safadeggan ducaale inaad arqaali soo dhowow wacalaykum salaam maxamed ibnu gaadir soo dhowo walaal latiijo ibnu awaali soo dhowo mukhtaar musalxiin walaalkii qaali soo dhowow dhammaantiin saaxiibyaal aada baad u salaamantihiin waxaan doonaynaa in riyar idinla wadaago maalin dhoweytoole anagoo ceergaabo joogna ayaa wiil aan asxaabteeda ka mid ah facebook iyo asxaabteeda kale ee khaaska ah ayaan life facebook ku kaftamaynay kabacdi wuxuu igu yidhi dhallinyarada reer somalilan maxaa heeday miyaa loo diiday inay guursadaan maxaa heeday ajnabiga kabacdi anigu waxaan ku dhahaa labada qofna haddaanay isku waddan ka soo jeedin ajnabi way kala yihiin marka qof kastaaba rey buu leeyay anigu waa reygan aaminsanaa ismala lahayn cayibood ku kasbanaysaa amarka ilaahay odayaal waaweyn oo dhali karo aabahay leeg axmed caalin ayaa isoo caayay mana aqaan waxay igu soo caayeen ismala lahayn odayaal waaweyn baa kugu soo maqnay waxaa masalaaxiil baaba farmaajo kuwan uu magacaabaya laakiin sababa laakiin hadduu hankooda cayay da kuwan xilba maba qaban karaan ayay ila tahay aniga xitaa maba loogu facebookeyga mar dambe hadday soo caayaanna waydii soo gudbinaya insha allah mid kalena ku darsadoo aniga haddadi moodasaan inaan ahay shicib anu shicib mayhi naag qarankeeda u shaqeysaan ahay anu naag askariyada aan ahay marka AK-47 wax ka yar anigu digteeda saari maayo adeere iga daaya baan idinku leeyahay cayda soomaalida dekoble soomaali ma wada xuma in ahaanba xun aniga soomaali oo dhannay may soo wada caayib in bugta ay soo cayday marka intaa bugta waxaan leeyay ilaahaydan caafiyo aniga soomaali waa isku kaymid ma nici soomaaliya laakiin waa waddan aan jaar nahay ma nici markaas inaad er soomaaliyaad leeyah waan kaa qaado walaal hadda waqti xaadirka waxaan ku suganahay teliska muxuu ahaa miiska saraakiisha oo halka shaqadeedu tahay mar labaad mar koobaad buu idinku celinanu shicib mihi naag askariyadaan ahay adeer muxuu yidhi AK-47 ku rid buu yidhi warnio wallahi hadday joog weydo waa lagu ridayaabo aniga horta shaqsi ahaantayda miihi dadka wax qarsada anigu wixii qalbigeyga ku jira waxaan jecelaya inaan soo bandhiga ma garanaysaa marka hadal kastoona dhaha aniga naxli kuma laabna laakiin waxaa jira dad intay wax wanaagsan iska dhigaan ilahan anagu soomaali baan jecel lahay haddana xumaantooda xiqdigooga u qarsoon la yaabsay aniga laakiin waxba iima qarsoona haddana afkayga wax idinka dhaa idinla kaftamo ha moodinaydeen inaadna necabahaydeen cabdikariim ibnu saleebaan thank you so much walaal maxamed xasan muxuu yidhi haaya haaya aar waayo niyo waayo xuseen jaamac tanki sol xaggayga marka laga eego xagga ciidanha anu naag askariyadan ho militariya weliba aniga qofka soomaaliga agteeda waa ka ajinabi run haddii la doonay run haddii laisku sheegay in arbeen waxba ma tartade dankula walaalahay baa tahay waan isjecelnahay waan isguursanaynaanba horta diinta saamig iskuma keen diidin laakiin kala tastuur baynahay kala maxay isku dhaqan baynahay isku diin baynahay laakiin kala tastuur baynahay kala laba waddan baynahay markasta taa niyadiina ku haya walaal axmed dhamac anu ma cabsi qabo hargeysan ku noolahay hargeysan ku noolahay oon sankaa kaga hadlaa aanu qofna iga daba hadlin adeer sana cabsadaa markaa cabdikaafir miya maadsanid walaal qaali
madaxweyne Cabdi Samad salaala mid walaalkay qaali soo dhawo ma fiican tahay maxaa wada xasan walaa MMS iyo maxaad ka wada daba casar maba garanayaba anigu ma jaamacdo cusub oo meelaha ka furan baad qurbiya dhulka inkastoo walaa Kanada aanan qurbo arkin balse haddana sida ii sheegtay inaan qurbiya meelaha ka furan yihiin malmaynaya saaxib subax wanaagsan weey mataantaydi Hibaaqi Yuusuf Cabdi Jaamac aad baan kuu salaamayaa subax la mida saaxib qaali ii warasaaka maxaa waa guugu bariyay xidiga Soomaaliland asalaamanta walaalkay abaar axmed xaaji oo ku salaamaya walaal qaali qaraxeen ma sheeganayo walaal jaamaco laakiin waxaan ahay baan ahay soomaa cid bedeli kartaana haba yaraataa haba badnaatay ma jirto asma dahabo tankis walaashay sharafay saaxiibi baa qeysaatay xilka qarankan gudanaya soomaa waxaan joogaa xagga shaqadii ibnu bintu muuse mise waa ilhaam bintu muuse aad baan kaaga qaada walaal ibaaqi saaxib saakaadu maxaad qabanaysaa abwaankayga faad fool cadaad baan kuu salaamayaa maxaa la hayaa ifraax walaal nusteeda barta naaga uma jawaabo inantaa ifraax ugu qorantahay naag cayta mise uma jawaabo hankaygu naagaa wuu ka sarreeyaa aniga nin boqolla waxaan ahayn uma jawaabo waad isku raali ahaan kartaa markaa asma dahab walaasha waad mahadsan tahay aad baad umahadsan tahay my sister hibaaq wuxuu yii maxay tiri ilhaan waa taa kaa hoosesa wax kugu soo hoos qoreysa in kartoosi saaxib haye saaxib qaali day bashaal fayad food cadda abwaankayga qaaliga waa abwaankii heestan heesayga ugu jecelii sameeyey aad baan kuu salaamayaa inkastoo yar hargabsan haddana heesta waxaan jeclaysanaa inaan idinku yar luuqeeyo abwaankayga fayad food cadda insha allah heesta wiiga gudihiisa fidiyogeeda baa idinku soo maqan kuguulayahoo kacay shimbiryahoo guduudani weligeed ma dhaqaato mawculaatigaawaha waa abwaanka heestayda samey filiyogeedan oo idinku soo maqan yahay insha allah dhowaan hadduu ilaah yaraahdo abwaankayga aad baan ku salaamay faad food cadde bliis isku daya horta inaad isfahantaan dadka komitiga iga soo bixinaya war walaal aniga hal su-aalan idi weydiinaya ilaahay bay idinku dhaarshay gaalka dilbalaadhi gartiisana sii hal su-aalan idi weydiinaya haddii aan waddankayga jecelahay oon odhan ugu soomaaliland darbaano waddankayga waan jecel ilaahay baa idinku dhaarshay ilahay baa idinku dhaarshay ma wax laygu soo caaya xaqa ka hadlo oo ma wax laygu nacamse wax laygu soo caayo idinka maxaa la idinku nicwaya marka soomaali jeceshihiin idinkuma nicin idinkuma naacayo laakiin aniga tayada haygu nicina tiina waad ku jecla walaalayaale sacdiya siman yuusuf mahadsanta my sister qaali walaal maalmo horan ka nima ceer gaabo imanka caasimada jumhuuriyadda soomaaliland baan joognaa hargeysa mahad walaalo kaa qaaday tulamida mahadsan mahad walaal cabdi kaadir walaal waan kaa qaaday aad baan kaaga qaaday
asmay waruntaada lama horan waa cus jilaal qof kasta oo walaal halka ku dhashay buu jecel yahay marka bilis deega qalay iga xira aniga khalid ma lihi hadan wadankayga jeclaaday ama wadankayga aan jeclaa ama adigu wadankayga aan jeclahay wax dhib aan ugu uma arko xamse cali chesto maasantay walaalkay xamse alaykum salaam fiicantahay walaal ubadna hoos arkin wanaagsantahay walaal wan joogay maalmahan bay wallaahi ilmaad soo hadalta walaale soma waxaad ka faa'iidaa buuri horta ma lacag ba lagu siiya عليك السلام في قناة الشوا هو ما شاء الله سودو ولا لا السلام عليكم عليكم السلام إيه هذا سمو علي خير والله الهانا يا حبيبتي وما سنتهاي walaalayaal hadaan de kuma tigina wada akhri kari waayo ila qof bil aadan aanahay computer ma yahay hayagana xumaanina hayagana xanaaqina alaykum salaam bashir maxamed axmed haye mahad walaal qaal wad maasantahay walaashi sacadiya siman yuusuf heestu waatee walaal gacliso aan kugu dhufta ii sheeg saasay ku salaamantay hargeysa somalilan walaalka walaashi kowsar imaan walaalka cawil bilaad baan kuu salaamaya walaal saaka barnaamij lama wado waan shaqaysanaya bariiska yar baan bislaysanaya cabdisayga walaad mahadsan tahay kulinta qalbiga fiican baad ku jirtaay caqliga u saaxiibka talasaaka dadka bay wada hordaanaa abwaan asadiire mahadsaned walaalkay qaali ala wada jecel walaal caasimada somalilan walaahi saaka da waa dacwoonayaa weligay aanu dacwoonayaa imaydaan arkin malmalaynaya anoo dadka iska celinayay oo iska dhicinayo baad aragtay laakiin saaka dacwo tag baan waxaan leeyahay walaal iga qabta da dadkani caayaya laa ilaha illa maxamed rasuulullah miskiinta yar baan ahayn cabdisayga wuxuu yihi abti cabdifalaashka waran maasha allah waa qof si fiican ay garanaya walaal soo dhowo cabdisayga abtigayna aada buu fiican yahay aada buu barwaaqaysan yahay aada baan kaaga qaaday walaal cali cabdidiiri calaykum salaam cawl bile mahadsaned walaalo odayaal waaweyn oo qaranka ceebeynaya soomaaliya ceebeynaya oo yidhi soomaaliyaad necabtaynaaya naagtaada yaraan de sababa lahayn in aabaha leeg baaba intuu facebook kuusoo galo ku caayayo luuqa kaaga soo tirnaya anaa dee wax kale uguma jawaabin adeer aabahay baad leegta baan kuuray kuma caayi kariya idda bliis idda xataa kuma blogaya baan kuuri wallaahi maama sahra khayr waa ima fiicanta khayr
saaka live kan ku jiraa kale asxaabteeda salaan maan waa fanaanadeen weynada wada jacaydeen sahra ahmed abdullahi sahra ilays ha hee yalla maxaa leedahay maan waanu shaqanimide aad iyo aad baan u salaamayaa ma sha Allah haye inantayda sahra asxaabteeda waxaan leeyahay subax wanaagsan haye ayaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa waan idin jecelahay waana jecel waa hooyadeeda fanka aan saaray lays isku magac waan lahayn xitaa magac aabahan wadaagna may waa hooyadeeda fanka love you saaray lays bay tirinanta farxiye maxamed sharaf saaray lays noolow wad mahadsantay saacadiye maanta miyaan la imanayn walaalo maasha allah soo dhow maamo buurina ka soo dhow way dhowday maamadeenu waxba ma yaabnay ma ku xamsirin walaama imanaya dadkii maasha allah asxaabteedu waxa halka ka muuqatay inta ugu badan ee igu jirta facebook inay yihiin taageerayaasha maamada ee qaali haddii sagaalkan iska imaada sooma ay sankeer badda khasar walaal waan ugu talagalay ugu jireen ma dadka aad bay kuwada salaamayaan waan jecelnay bay yiraahdeen aad iyo aad baan u salaamayaa waan jecelahay ma sha Allah aad u mahadsan yihiin waxaan leeyahay soo dhawaada anigu horta ma aqaano maama soo moogid ma life-ka life-kan iyo waxaan ma aqaano waa xagga bilood baan ka ahay laakiin de ma sha Allah dhalinyartiina yar waa tabaan love you maama sahra ilays iyo sahra kiin aad baan ugu faraxsanahay maamina magaca horta wadaagna magaca aabaha iyo magaca kalaba saara axmed iyo saara axmed cabdulaahi saara axmed caali waan wadaagna rasmi cabdi cali dheer soo dhow saaxib wuxuu dhinankaas lifeka isoo wac buu kuleeyay lifeka aan la hadlo maamade haya waxa xabadu ma deerooyinki baa lagu riday markaa aar waaye waaye dhahay iska rida baasha faad faad sahra ilays buuri salaam gobeed waa abwaan jooga maraykanka waa abwaan aad u qaaliya aad buu kuu salaamayay abwaan faad food cadde maxaad leeda maama abwaan aad iyo aad baan kuu salaamay soo dhawow maasha allah aad iyo aad iyo aad subaxaa saaka de waynu faa'iidaysanay maamo sooma wuxuu ihi facebook ma lihid miyaa maamo sahra ilays way leeday facebook dasa jahiladu ma iyada iskala dayisay allah waarday hooyo sidaa hay isii bahdilnay waan isugu jirnaa macnaha life kan aanan soo geliyay ayaanan macnaha isaga laftirkiisa isku taxallujin lahaa waad garan lahay waan garan lahaa laakiin waanan isku taxallujinin sax u sheeg u sheeg allah waan isku taxallujin doonaa aniga laftirkiigu sidaa sahro kan aan soo geli doonaa soomaa maam insha allah cabdikariim sheekh maxamed wuxuu dhi saara axmed cabdullaahi ilays igu salaan huno adiga oo saara kiin ah aad bay kaaga qaaday waan ku salaamay cabdikariin oo aad baa kuu salaamay tal nuurshe midnimo qaran haye walaal wuxuu leeyay inankaas maamo aan la hadlo dee halkan buu iga soo gudbin kartaa saaxiibada baa ku salaamaysa hibaaq yuusuf cabdi waxay tiri igu salaam maamo aad baan kuu salaamayaa hibaaq cadde aad baan kuu salaamayaa maamo shaqada ka badan buu life iyo waxa maaniga iwaxaan kaloo ka shaqaynaynaa waanu heesnaawune wax kale ma qabanee kii fodhisaban bayn degta sudhanaa maamaha odhan waan heesnaawun qarankeen aanu shaqeyna xagga ciidanka weli maanu gaadhinaanu dee macnaha aanu dhexda aanu halkaa qoriga sudhane waa weli aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayna maasha allah maasha allah dadku kuwada jecel yihiin maamo saasa kuwada salaamayaan aad baan ugu jecelay wallaahi aad iyo aad wuxuu idinkaas hooyada miyaha mar hadday
hooyaday fankayga weyn tahay habarartay tahay waa hooyaday waa habarartay waan jecelahay aad maadsan tahay dhee adigana habariirun baa ku ahay dhee maamul Ilays iga gaadhsii buu uri salaan haye walaalwaan kaa gaadhsiinayaa yaa ku muxuu leeyay isoo garaac halkan kaa soo garaaca walaal u gacday yacni ma lifka soo qabad u jeedaa bal waan ku soo qabanayaa u kaadi miyaa laga soo qabanayaa hawe haa qofka kaa komitiga kaa bixinaya soo qabanayaa soo kula hadlayaa arrayaa laga soo qabanayaa imika waan infitigreey haduu inaga aqbalo weyn aad bii noola hadlayaa isagoo halka soo fadhiya waayo wixii ku waashay inankaas soo qabaan la hadlaa maama Sahre dal nuurshe midnimo qaran dawal waan ku soo qabtay idama qabanaysid dal nuursha makayra jooga xagana may ma haka ma kayra fanaanka mudii dal nuurshe ku yar dal nuursha laa wuxuu yiri maxamed bashiir habar facebook ma isticmaashid miya way isticmaasha alla waan isticmaalaa bisika whatsapp baan leeyahay iman leeyahay fiber baan leeyahay whatsapp baan leeyahay facebook waxa waana xaqa waana qaadnaa laakiin lama yareysan karo lama yareysan karo laakiin life kan ma aragtay life kan si hareer bay bari doontay iska dhaaf ha suurta cad ma sanad walaal qaal suurto wuxuu yidhi maamada waxad ku tiraa heesta xabiibi nasab weyn oo qaadna heesta noocaas maamay qaadar xabiibi nasab weyn ha nasiibka naftayda naftaada ku beegay walaa nasab weyn wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed hooyo aad ayaad u qurux badan tahay alla maasha alla maama adiguna waad iga qurux badan tahay aad baad u mahadsan tahay وين وذا قروح بضني ما شاء الله أبا وما تنتي ودي دان لور شيء قصو عيلي وين قصو عيلي يدي قبا هذا دان لي وين يرى حناق يقر هالله هو حناق إنا كاكو حناق وين قصو عيلي وكاي نك السواق السلام عليكم عليكم السلام سوغان إيرفونا دا كس إنا كبكو raadina imaam ku doon yiri soo qabaan la hadlay wallahi hadli kartaa maama Sahra Ilays salaam alaykum aad baad ku salaamayaa fanaaninta qaaliga Sahra Ilays taa caafimaad kaaga aad iyo aad baad ku salaamayaa ma sha Allah suma wacnid aad baad wacna aad baad waraxdan saakin Allah ka arko Allah aad iyo aad baad ku salaamayaa ma sha Allah ka waran saakin jawi magaalada Hargeysa xaalkeeda ka waran Allah ma sha Allah day jawi ugu degan yahay ma sha Allah nimcaan ku jirnaa alxamdulillaah ilaahi baa mahadle mashaallah ay diyaar geysan cabbi aad baan faraxsanahay aniguna ma ogsan kaa hadlay aad baan ugu faraxsanahay kana live ku arko marwa la taaga dhigay mashaallah mama aad iyo aad baa ku salaamay halkeed joogtaan muqdishan kaa hadlay yaa muqdishan kaa hadlay allah muqdishaad kala hadlaysaa mashaallah muqdisha ka waray jawigeeda saaka wax ma ka dhacay aad aad baa la fiicanyahay wax dhibaataa kuma jiraan ilaahay haydi ka qaboojiyo insha allah ilaahay balaay mar dhaba imaanayaa Hargeysa waan jeclaanaa markaa aan ku arko insha allah oo nusarkayna insha allah dilaa dad Sahra yar baad tahay aad baan aad tiino Sahra yar aad baan u salaamayaa inta badan ayaa la arkay laakiin intee uu yaraa Sahra yar Facebook ay ugu jirto hadda timaada Hargeysa ee taageerayaasha maamada kamid tahay inaan kula kulansiiyo insha allah ودا اسبق ودا راح اسقوا جعله داركينه مهسري سهركي وحويان فنانه ديرو قاليه ما شاء الله وعد معان وهس معان وقروح بدن ودالين يرا ما شاء الله انا رد دحا ولكن بدن باطو غرا ولكن مت الى هذا اي تيم وقت قيل لي هسي ما حد انك وشيغه وقت لا وقت قيل ولا لو قعل شقن كنت شقيسرينا وانا شقينا دايم قلب ما هيسنا يا مالي وانا سنه اذا لا يات باي جعل اي لاف يو جايز هاي ولا لو سامنا هاي ترى كل لا تارك هاي هاي ولا لو سلام دي دور ده لو بيعتيها في الحرب السلام عليكم ما كانوا ابو فرك شيخ انت كده قال بقى لو كده انت ورا شيخ هذا هي صاحبيال
السلام عليكم. عليكم السلام. ماما سهرة. ورحمة الله. ماما سمسم. سهرة علي حسن. سهرة خالد. ما أنت فنانين تقرن كاين برايا. هيا. وماما سهرة علي حسن قرن عيا قرن عيا عد كل شيء ماين. هاي ماما أصحابتي المحلة اللي في ماما أصحابتها هذا قد بروا سلامي يا ميلك استوي تشوغان بقى. هاي. سلام حسين يا كل يلعبه. ما شاء الله ما شاء الله. هاي. مكرة ماما. هاي ماما. هذه يا دبر سلام يا دبر. هاي. واحد بري ماما سمسم. هاي ماما هذه أنا صحبت إذا محل الفيسبوك. ماما. صحبت هذا عيد بن سلام يا. هاي. بقول كيف بقول. هاي. عيد بن مهتمين. هاي. أنا عيد بن يقول روح تبنت هاي. ما شاء الله. هاي صاحب يا لو ساك واحد إذا بري دفنانين في قرن كتمرد الصومال. واللي يبلي يطلع له مكره هرنا بابا نقول ما عشان صاحك يدا ما يقرن إنسان ما يقرن إنسان هذا ما يلا صعته مركع صاحب يال وانكب حيا لايف كأدب نديد سلام يا أدب نديد شعلة هاي ومدر هي سومالي ومدر هي سومالي إيه أنت كلا أفق سومالي كوا هذا شبا أدب دمانتي نديد سلام يا مركع بليس بلنتين وقلبي صافية yin yid gandi hayd ku dhacay yada ay hayga jiirine maamul bye bye on kabahan love you guys all.